Sheekadii digaagadii dhasha ahayd. Tani waa sheeko ku saabsan digaagad yar oo caqli badan. Beri-beryaha ka mida waxaa jiri jirtay tuulo qurux badan. Meel u dhow webiga, buul yar waxaa ku noolaa digaagad. Digaagadii waxay dhashay 12 beed, taasi oo 10 beedka ka mid ahi ay u dilaaceen digaagad yar. Laakiin 2 ayaa weli beed iska sii ahaa. Digaagadii waxay kaga tagtay 2dii beed ee aan dilaacin hangarkii, waxayna u baxday dibadda si ay cunto ugu soo raadiso. 10kii digaagadood ee yaryaraa ayaa raacay. Waqtigaa, 2dii beed ee aan dilaacin mid ka mid ah ayaa soo baxday, iyada oo sankeeda yar kaga soo garaacaysa qolofta beedka xaggeeda hoose. Digaagadii dhasha ahayd ee miskiinta ahayd, waxay isla markii ay dibadda u soo baxdayba ka baadhay hooyadeed meel kasta. Laakiin nasiib xumo, hooyadeed way arki weyday, waxayna aragtaa in goobtu ay wada cidlo tahay. Arrintani waxay digaagadii dhasha ahayd ka dhigtay mid murugaysan. Markaa waxay bilowday inay hooyadeed soo baadho keligeed. Isla markii ay go'aansatay inay raadiso hooyadeed, baalasheedii ayay kor iyo hoos u qaaday, waxayna bilowday inay ka soo socdaasho hangarkii. Markii ay bilowday digaagadii dhasha ahayd inay ku socoto lugaheedii yaryaraa, waxay aragtay sac cunaya waxoogaa caws akhtar ah. Digaagadii dhasha ahayd waxay bilowday inay si xamaasadi ku jirto ugu dhaygagto saca weyn ee dheer. Daqiiqado kadib, sacii aadka u weynaa ayaa eegay digaagadii dhasha ahayd oo weydiiyey, "Maxaad raadinaysaa? Maxaad sida la yaabka ah iiga fiirinaysaa?" Waxaa weydiiyey sacii. "Ma waxaad tahay hooyaday?" Digaagadii dhasha ahayd ayaa si miskiinnimo ah u weydiisay. Sacii wuu ka naxay markii uu arkay digaagadii dhasha ahayd miskiinnimadeeda, waxaana uu yidhi, eeg sida aan u weynahay ee aan u dheerahay. Xajmi ahaan hooyadaa aniga way iga yar tahay." "Alla hooyaday miyay kaa yar tahay?" waxaa weydiisay digaagadii dhasha ahayd. Intaa kadib, waxay sii wadatay socodkeedii ay ku baadhaysay hooyadeed. Waxoogaa waqti ah kadib, digaagadii dhasha ahayd waxay aragtay ri' cunaysa waxoogaa caleemo ah. Waxay u tagtay ridii oo weydiisay, "Waxaad u muuqataa inaad ka yar tahay sac. Ma waxaad tahay hooyaday?" waxaa weydiisay digaagadii dhasha ahayd. "Haa, waan ka yarahay sac, laakiin waxaan leeyahay 4 lugood. Si kastaba ha ahaatee, sidaadoo kale hooyadaa waxay leedahay 2 lugood iyo 2 baal." waxaa tiri ridii. Digaagadii dhasha ahayd aad ayay u murugootay. Markii ay dhagaysatay waxa ay ridu tiri, waxay go'aansatay inay in yar oo fog sii socoto oo sii wado hooyadeed baadhitaankeeda. Intii ay wax yar sii socotay, digaagadii yareed waxay maqashay cod cawcaw ah. Digaagadii yareed waxay xasuusatay kelmaddii rida, waxayna u malaysay laga yaabaa in tukuhu yahay hooyadaa. Markaa tukihii ayay weydiisay, "Waxaad leedahay 2 lugood iyo baalal. Markaa ma waxaad tahay hooyaday?" "Haa, waa run inaan leeyahay 2 lugood iyo baalal, laakiin waxaan duuli karaa inta ay hooyadaa duusho in ka dheer. Sidoo kale hooyadaa xajmi ahaan aniga way iga weyn tahay. Lugaheedu way ka dhaadheer yihiin kuwayga. Hooyadaana ma samayso codka caw sidaydoo kale." Tukihii ayaa ugu jawaabay. Maqalka arrintani waxay ka dhigtay digaagadii dhasha ahayd ee miskiinta ahayd mid murugaysan. Xitaa tukihii waxa uu dareemay tii yareed dib markii uu arkay digaagadii dhasha ahayd oo murugaysan. Kadib, tukihii wuxuu yidhi, "Ha murugoon, keliya waxoogaa yar sii soco oo isku day."
xaqiiq ahaan waad heli doontaa hooyada. Intaa markii uu yidhi waa uu iska duulay tukihii. Wadahadalkii ay la yeelatay tukuhu waxa uu dib u soo celiyey digaagadii dhasha ahayd dhiirigelinteedii, waxayna bilowday inay waxoogaa in yar sii socoto. Lugaheedii qurquruxda badnaa waxay si dhaqso ah ugu socotay dhinaca harta, halkaana waxay ku aragtay xuurbadeed ay la socdaan dhasheedii. Digaagadii yareed aad bay ugu faraxsanayd inay aragto isku eekaansho xagga xuurbadeedda ah, taasi oo uu tukuhu uga sheegay. Waxayna u oroday xuurbadeeddii ayadoo ooyeysa, hooyo, hooyo. Waxay xuurbadeeddii la yaabtay inay aragtay digaagadii dhasha ahayd. maxaad hooyo sidan oo dhan ula yaaban tahay? waxaan ahay ilmahaagii. Waxa tiri digaagadii yarayd. maya macaanto, ma ihi hooyadaa. Waxaa tiri xuurbadeeddii hooyada ahayd. Ilmo ayaa ka soo dareertay dhabanadii digaagadii dhasha ahayd. Digaagadii yareed ee miskiinadda ahayd waxay bilowday inay hibato oydo, iyadoo u malaynaysa inaanay weligeed mar labaad helayn hooyadeed. Arrintani waxay dhalaalisay qalbiga xuurbadeeddii hooyada ahayd. Waxay ku eegtay digaagadii dhasha ahayd jacayl badan, waxayna tiri, maxaad la ooyeysaa? aan ku caawiyo. Waxay bilowday digaagadii dhasha ahayd inay u soo bilowdo xuurbadeedda sheekadeedii murugada ahayd. Waxay si qalbi fiicnaani ku dheehan tahay xuurbadeeddii ugu jawaabtay oo tiri, alla macaanta hooyadaa ma samayso codka kwak sidaydoo kale. hooyadaa waxay tidhaahdaa kukukukuku. Waxa halkaa ahaa qoolley oo fuushanaa geed u dhowaa, waxaana uu dhagaysanayay dhammaan wadahadalkii dhex maray xuurbadeedda iyo digaagadda yar. Wuxuu go'aansaday inuu caawiyo digaagadda, wuxuuna u soo duulay dhankeedii. waxaad tagtaa meesha ay ku dhammaato hartani, waxaa laga yaabaa inaad hooyadaa halkaa ka hesho. Waxa yidhi qoolleydii, dabadeed wuu duulay. Digaagaddu waxay samaysaa cod la mid ah codka ay samayso xuurbadeeddu. Markii ay digaagadii yareed waxoogaa wax yar socotay, waxay maqashay cod. Si dhaqso ah ayay u carartay, waxayna raacday codkii. wax yar oo meeshaa ka yara durugsan waxay ku aragtay digaagad laba lugood leh, baalalka waaweyn kuwa tukaha. Digaagadduna waxay lahayd kukukukukukuku. Digaagadii dhasha ahayd waxay go'aansatay inay tani tahay hooyadeed, waxayna ugu yeedhay, hooyo, hooyo. Digaagadii ayaa soo jeedsatay markii ay maqashay codkan, waxay isla markiiba aqoonsatay inay tahay ilmaheedii. Digaagadii hooyada ahayd ayaa digaagadii dhasha ahayd agteeda ugu yeedhay inay timaado. Digaagadii dhasha ahaydna aad ayay ugu faraxsanayd inay ugu dambayntii la kulantay hooyadeed. Digaagadii hooyada ahayd waxay digaagadii dhasha ahayd ku qaaday gacmaheeda, baalasheeda dhexdeedana ugu qabatay si jacayl leh. Digaagadii hooyada ahayd ayaa ku tiri digaagadii dhasha ahayd, maxaad guriga u joogi weyday hooyo? waxaan u baxay inaan waxoogaa cunto ah kuugu keeno, wakhtiganna waaban soo laaban lahaa. Digaagadii hooyada ahayd waxay aad u doonaysay inay ogaato sida ay digaagadda dhasha ahay u soo baxday si ay u hesho iyada. Sidaas darteed si xamaasadi ku jirto ayay u weydiisay digaagadii dhasha ahayd. Digaagadii dhasha ahayd waxay codkeedii yaraa ee quruxda badnaa ugu sharaxday wixii dhacay oo dhan ilaa wakhtigaa. Waxay hooyadeed u sheegtay sida geesinimada leh ee ay u qaadatay safarkan howlaha badan leh si ay u hesho iyada. Dhammaadka sheekadii digaagadii yareed, hooyadii digaagadda ahayd way argagaxday. Laakiin inta badan waxay aad ugu faraxsanayd inay ogaato keliya sida geesinimada ilmaheeda dhasha ahi ay ahayd.
Sheekada saddexdii doofaar ee yaryaraa. Beri hore waxaa jiray hooyo weyn oo doofaarad ah oo lahayd 3 doofaar oo yaryar, manay haysan cunto ku filan si ay u quudiso. Markii ay si fiican u koreen, waxay u dirtay dibadda si ay adduunka uga raadsadaan nasiibkooda. Doofaarkii koowaad waxa uu ahaa mid caajis badan. Hadda uma baahni in aan intaas oo dhan u socdo ilaa warshadda labanka lagu sameeyo. Taa beddelkeeda waxaan qaban wax aad u yaroo shaqo ah. Intaa kadibna gelinkayga dambe oo dhan waan iska nasan. Haba yaraatee muu doonayn inuu shaqeeyo, sidaas darteed wuxuu gurigiisii ka dhistay caws. Doofaarkii labaad waxa uu qabtay waxoogaa shaqo ka yara adag, laakiin sidoo kale isaguna waxa uu ahaa iska caajis. Hadda uma baahni in aan intaas oo dhan u socdo ilaa warshadda labanka. Uluhu way ka xoog badan yihiin cawska. Waxaan u malaynayaa in ay iyagu shaqada qaban doonaan, laakiin si kastaba ha ahaatee, aad baan u daalanahay hadda. Taa beddelkeeda waxaan qaban shaqo aad u yar. Intaa kadibna gelinkayga dambe oo dhan waan iska nasan. Wuxuuna ka dhisay gurigiisii ulo. Dabadeedna waxay bilaabeen heeso iyo qoobka ciyaar. Waanay iska boodboodeen oo ciyaareen maalinta inta ka hadhay oo dhan. Doofaarkii saddexaad waxa uu shaqeeyey maalintii oo dhan, oo waxa uu gurigiisii ka dhisay leban. Waxa uu ahaa guri adag oo dhammaystiran oo leh meesha guriga lagu kulayliyo iyo meesha qiiqa wax lagu kariyo ka baxo. Wuxuu u muuqday mid iska celin karaya dabaylaha ugu xooggani haddii ay dhacaan. Maalintii xigtay, yey ayaa doonay inuu ka tallaabo dariiqii yaraa ee ahaa meesha ay 3 doofaar ee yaryar raadkoodu ku yaalay. Wuxuu ugu horrayntii arkay doofaarkii koowaad gurigiisii cawska ahaa, waxaana uu sanka la raacay waxa gudihiisa ku jira. Doofaar! Wuu qayliyey. Doofaarka yari wuxuu ii noqon doonaa casho macaan oon caawa ku casheeyo. Intaa kadib waxa uu garaacay albaabkii, waxaanuu ku qayliyey, doofaarka yarow, doofaarka yarow, iga fur aan soo galee, iga fur aan soo galee. Maya ma dhici karto. Xaqiiqatan waa barkuma taal. Dabadeed yeygii ayaa tusay ilkihiisii oo yidhi, waaban afuufi, haddana waan afuufi, gurigaagana dhulkaan la simi. Markaa wuu afuufay oo afuufay, gurigiina dabayshuu raaciyey. Yeygii afkiisii ayuu aad u kala waaxay, bahal qaniinyo ahna xoog buu ugu qabtay hoos. Laakiin doofaarkii yaraa ee koowaad wuu ka baxsaday yeygii, wuxuuna intii karaankiisa ahayd uga cararay si uu isugu qariyo guriga doofaarkii yaraa ee labaad. Yeygii wuu ka daba tegey isagoo eryaday suqduudkii yaraa ee gurigii ulaha ka samaysnaa. Wuxuu uriyey doofaarada gudaha ku jira. Mar kalena afkiisii ayaa bilaabay inuu dhareeriyo, isaga oo ka fikiraya cashada macaan ee ay u noqon doonaan. Dabadeed albaabkii ayuu garaacay oo wuxuu yidhi, doofaarada yaryarow, doofaarada yaryarow, iga fura aan soo galee, iga fura aan soo galee. Maya ma dhici karto. Xaqiiqatan waa barkuma taal. Intaa kadib yeygii ayaa tusay ilkihiisii oo yidhi, waaban afuufi, haddana waan afuufi, gurigiinana dhulkaan la simi. Markaa wuu iskala xayday oo afuufay, gurigiina dhulka la simay. Waxaana 2 doofaar ee yaryaraa isa soo hor tubeen yeygii cabsida lahaa. Yeygii wuxuu isku dayey in uu 2 doofaar isku mar qabto, laakiin wuxuu ahaa mid hunguri weyni qaaday. Daamankiisii waaweynaana waxba may qaban, wuxuuse noqday mid hawada qaniina. 2 doofaar ee yaryaraana cagahay wax ka dayeen, waxaanay miciinsadeen qoobabkoodu intii ay kari karayeen. Yeygii wuxuu eryaday doofaaradii suqduudkii yaraa, waxaanay kaga baxsadeen dirqi iyo tuxun. Laakiin labadoodiiba waxay daf yidhaahdeen aqalkii labanka ahaa,
isla markiiba waxay qab ka soo siiyeen albaabkii ka hor intii aanu qaban yeygii. waxay 3dii doofaar ee yaryaraa isku urursadeen gurigii iyagoo la gariiraya baqasho ay ka baqanayeen yeyga dibadda taagan. yeygu maalintaas oo dhan waxba muu cunin, markaa wuxuu aad uga shaqaysiiyey amateedkiisii sidii uu u eryanayay doofaarada yaryar. iminka oo uu urin karo 3dooda ku jira gudaha dhammaantood, waxa uu ogaa inay dhinaca kale ee labanka gidaarada ay ku sugayso qado wacan oo uu ku xafladayn karo. dabadeedna yeygii wuxuu ku garaacay baabacooyinkiisii albaabka, wuxuuna yidhi, doofaarada yaryarow, iga fura aan soo gale. maya ma dhici karto, xaqiiqatan waa barkumataal. intaa kadib yeygii ayaa tusay ilkihiisii oo yidhi, waaban afuufi, haddana waan afuufi, gurigiinana dhulkaan la simi. hagaag, waa uu afuufay oo afuufay, haddana wuu afuufay, laakiin waa uu awoodi waayey inuu guriga dumiyo. ugu dambayntii neeftii ayaa ka dhammaatay. ugu dambaystiina wuxuu yidhi, ma awoodo inaan intaa inka badan afuufo. markii uu arkay inaanu awoodayn afuufintiisii oo dhan in aanu guriga dumin karin, yeygii run ahaantii aad ayuu u xanaaqay. wuxuu ku dhawaaqay oo yidhi, waxaan ka soo geli doonaa meesha qiiqu ka baxo, waxaanan idinku dhex cuni doonaa gurigiinna dhexdiisa. markii ay arkeen 3dii doofaar ee yaryaraa waxa uu samayn doono, waxay ka soo laadlaadiyeen meeshii xaabada dabka dheri ay biyo ka buuxaan, waxaanay shideen dab olol badan leh. markii ay arkeen in uu soo socdo yeygii, waxa ay daboolkii ka qaadeen dherigii karayay. yeygiina wuxuu ku dhacay si toos ah biyihii karkarayay. doofaarkii yaraa ayaa si dhaqso ah ugu xidhay daboolka. taasina waxay ahayd dhammaadka yeygii weynaa ee xumaa.